بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كانوا حوكب لابنيا آيات التبانات وصورة النون كمذا إلهي سبحانه وتعالى وحونا وغصوا ورمي رسول كان عليه الصلاة والسلام عذا مديسة يمقامات كيسة إلهي سبحانه وتعالى وقارسيي وعد قياسة كارتا إيسانجر نمانك مشركين تاهاي ورسولك كسوهر جيدو إلهي أرهديي وحيابها قبصد دونا إلهي نوغصوا ورمي إلهي سبحانه وتعالى إنو عالم كيها يأدو من كيسة كي باضي يسن إيا كيها نونسن أيا الله نوغصوا ورمي هدنا إلهي رسول كيسة حودا مكذبين تها دي عنود إلهي وهي تمنين أن يجعلهين إن هذا أصائي لطائقنا أصائي شانو ميال لحاجة سقوط ماذا مركا هدى مكذبين تي أيا هدى إلهي سبحانه وتعالى نوصي نوغصي ورما الله سبحانه وتعالى نوصي أنبقى هذا مركا هدى أوصاف أومارتيا سقال قاريسة أيا هدى إلهي سبحانه وتعالى وليه هاي رسول كان عليه الصلاة والسلام أي أشيق يا إن مركاسي مكذبين تهدل ولا فلا تدع المكذبين أو إلهي نصور له الله وحولي هدنا ولا تدعها أدعي نود إلهي كل حلاف مدى عربة لما أنتيس مهين أو حقير هو ليته هماز أو عابين بذن مشاء أو لسعو شبذن بالنميم إسكو درد لسعو شبذن مناع أو منعين بذن ريبئك للخير خيرك معتد أو ظالم أصيم أو دنب بضن عتل أو مضحك كان بعد ذلك أنت أسكدبنه زنيم قلن أهو لإلهي سبحانه وتعالى مركا آيادا هدى أنت أن أقلين أو صافت هل كان لغو شيء إله لغا قارا سنسيمه على الخردومي سيدا مركا سي لغو كلان سيهي وحي كسو دكتي قال كيوينا يولا ليه جري وليد ابن المغيرة أو وعالكا هاي سيداس أنا جمهور المفسرين أي قبان علماء قارو إلى ذي المية وحي كسو دكتنين كالرجة أسود ابن عبد يغوس نلا ليه جري قارو إلى أخنس ابن شرايقي كسو دكت قار أبي جهل كسو دكت لكن هذا الصفات كان سيدا أنا كتجد دونه وحوي ننكاس ليرادو ما رقت يا وليد بن مغيرة يكسو دكتي كذا لنا مركز كسوق عذنا هنا آيات دان مركز يسو دكتي وليبا هو يدي يسوح أو كلها نينك محمد ليرادو وهو وصفه سقال صفه أصاو حاوكا ديقا وحنا بو كصفه عليه الصلاة والسلام إلى قرانك إلهي حقيس إنو كسود ديقا مرهما يسني موكته سقال صفه أيو أغوش ياغي وانا اسكو أقانا هو دهي هو يدي سوكو دهي إلا مدى سقالات مو ياني ومدى زنيم تاسو مركاسو ولا تسناء تاس أنيقا مركاسي اسكو ما أقانو دهي hadda adan ii run sheegino dhahooyadiis wax jira qortanka guyaha hawdha inuu wacal yahay taasiba ka soo maxay wacaladu caasi waalideen ay u badan yihiin markaas ay waxay tiri hooyadiis hadda nin saasa weeyo oo khair lahayn aabaha ciniinow ahay oo nin naaga u tagi karno ahay nin xoolana waa ahay hadda aabihiis ma ahane waa ninki markaas ay qabtay markaasan maalkiisa u baqayay tiriyo هدي ماشى وحوي عرب تجاهلية دي وحاجرة جرتاي هدي وحوي ناقتو اسمويل لهين أوويل الماشى جوج مالك ولا قاعة جري جبر وحبلو مهري بجن مركن نين راعي هو قوسارة أو حولها النوجرة أو جيل النوجرة أيان نفتي ذودي بيتري نين كاس أيان مركاسان يسودي بيتري نين كأيان مركاسا أذق خل على يتري علشان أيدو مركاس أنا إصلاحية xoolahan meel yeesan aadin ilaa ninka nin xoola badan oo haye meeshaas uu ka keenay hooyadiisa sanaha oo khayr lama ahayn waxay ila aydun hadda waxay mutaysatay inuu yiraahdo markaas qortanka gooyhaaya saas inuu yiraahdo waxay ila taaso kala badana waxay keenaysa inaysan awlaadaasu xalaal ahayn u badanta marka ma garanayn asagu inuu walad u sinayahay ila aayadan ay kasoo digtaaleen marka محايا لا إلهي سبحانه وتعالى أهنتاس أيو كذميو إلهي كهيدارتي محايا لا
هاي علماء يراهدان إن لأن الغالبة أن نطفة إذا خبصت خبص الولد هاي السيدة غالب كوحال أوجي من يدو مني خبيصة ديتها أو مركز قف كحاران وقول له قف حمو نقنايا ولد خبيص أو زين كل شيء وهو خبيص أو نقنايا شيطان أيون نقنايا دين تكسو هرجي ذا شرير أيون نقنايا هاي الحديث أو حاصر راي جنة مجلة ولد زينو ولد كيس مجلة ولد كيس كوسير على جنة مجلة هذا حديث كاسو حوية إلهي وحوله إن الله نضيع أجر من أحسن عملا قفك عمل ولا سنسمي أجر كيس الله يعمينه وحالو تأويلين أيها سيدة غالب كأه أيها وحي أبضانتهاي أولاد الزندة إن إيسان عمل ولا سنسمين وحي مركز أي قصير دلانه إن أيقون جيت كاس قادان محايا لأبادو أولاد دو دواسا مين إيسا وحاكالو سوار أولاد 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 الزندة مالين تقياموا لصو أرورين أيها أيقو سورة دانيير لأي خنازير وعاكلا صار وري رسول كانوا داي أمديدو خير كزويني ميسو ما لم يفشو فيهم ولا دوزينة انت ولا دوزينة أوسن كفافن لكن هدي فإذا فشا فيهم ولا دوزينة هدو كفافه وحاد ديك ديقاية إن إلهي سبحانه وتعالى عذاب كيس أو كعام يلو أبارها إيا بلايدة إيا علاد إيا مشاكلك وحاوية وحاو مركاسي ولا دوزينة دو مركاي بطانة إما هيسا إمام كوينو أكرم اللي إلى ذو حوله هذه ولد زنا أو بطه إذا كسرة ولد زنا قحط المدر مدر كأيال أبارين آية هذه ولد زنا بطه شو مويم أكته هذه ولد زنه أو بطه مدر كلا أباريها حتى روب كدود وحبل لقيت ليه في مايو أو مدر كلا أباري إن مدر كلا وايمة رسول كان حوله عليه ليست سنة الله تمدرو أباره لما يراهوه رسولك عليه إنان هنا الروب أن لهلين ولكن أنتم ضروا ولا تنبطوا أبارتوا حوية إن مدر أدهشان لكن نباد أوسنك صوبحين أو أحبا كرنا وعلى أركا يا روب إسكدأي إسكدأي هدنا الليها سنة كان وحبا وإلا قوى أيو بيريه واحو ماذينو هدى وحبا كسوبحي وايان وحا ماشا كجرة عذابا كجرة إيا شؤم كلا ماشا كجرة منك النوع عاصة يا إلهي كورما يا سبحانه وتعالى والله وحوده سبحانه وتعالى ولا تضيح أديع سيدك محمد كهو كل حلاف مد داربضان لما أنتيس وهو هينين آدي هذا داربضان فإن إيا شر لما أنتي هذا لمو كل مي شر أوردان أيو مركاسو كولان صدي لنكاس أولا تسيناء وعالك وهو كمده هاي سناديد قريش هو كمده هاي قريش رقو هذا مركاسي وحاوي مضح ذا أيو كمده هاي إلا أن دادك وحي مضح إيا قانينوي اسكا أديعايا قفكاس حوغا يرو الدنيا ذا إيو منصب كاس الدنيا أي مركاسي دادك وحما قرات ذا كاسي وحاوية وحو أركان إلهي مركا وحو قرائي رسول كيس أي ذو هادا وحاوية عام أيتاي رسولك ما أديعايا إنتانو لن صفات كان اسكاله إيا غير كيذب أو مكذبين إلهي أديع رسولك يون أديع ماي ومعصومي معلو شاهدك وحوية أمس معارتيا مرادك أنك الله واهي ولا تضيح أديعنا وهرراعنا والإلهي كل حلاف مد داربنا الأمانتيس وبعد لك كل دارته مهين أو حقيرة سيدة هذا إلهي وعايا مهين وي حقير وي معايا الحقير وحوكوية ولا تزنا واي حقير هدنا وحوكوية الدين لأنت أيو حقير كوية قفك هدو سن دين لهين حقير وي هما زنوا له إلهي عيابين بضن عياب أهوي أو حم بضن إلى رسولك عليه الصلاة والسلام إيه أصحابتي سو حمجري حنت إيه مركاسي وحكشيه قددك أيه الوية قانا إيه ددك إلي الدران الدومنك إلهي أوي مركاسي أيهو أيسا مركاسي قارين إيه وحكشيه قان ما شائن أول الصعوشب بضنو الإلهي بنمي من إسكو درا دراده وهوي مركاسي وحو لا صعدا مركاسي سائن بالكلام بين الناس ضدك لحظوظه ورقه هذا على وجه الإفساد يسوى إسكو فسادينه ضد وحاجرة لقن كود ويهي إنه مرول بأتاقنا ذان إنه ضدك ورقه أخلقه ذان أو كنسان ويري كنسان ويري فسهاد مركاس إنه أطاليه وشيدان مويه
mannaacin oo mancin badan reebid badan u dhe ilaahay lil khayri khayrka waxa weeye bakhiil maalka waa ku bakhiilaya xuquuqda ilaahay ka bixi maayo waxaa kaloo hadda bakhiilnimaduna shay liita waaye ayaduna markaasoo haddana waxay sii xun tahay markii xuquuqda ilaahay lagu bakhiilo oo xoolihii markaa hise ka gaaray sekadii aan laga bixinaynin shay fool xumaa weeye muctadin oo daalim ah u dhe ilaahay subxaanahu wa tacaala daalim oo maarataya xadgudub badan ah asiimin oo dembi badan u ilaahay asiim waa dembi badan yahay cutulin oo madax ka kana u dhe ilaahay waxa weeye qaliid weeye oo jaaf ah waxaa lagu yaqaana madax adayg haddana wax maskaxdiisa gelaya malaha waxaas baadilka ah isagu wata mooyaane wax kale oo maskaxdiisa laga dhaadhici kara lama arko markaasuu dhe ilaahay cutulin oo maaragtay madax ka kana u dhe ilaahay bacda daalika intaas bacdigeedane zaniimin kolon oho u dhe ilaahay sideed sifaa lasoo sheega tan ku sagaalay bacda daalika intaas bacdigeedane zaniimin kolon oho u dhe ilaahay waxa weeye daciyun fii quraysh quraysh mid lagu sheega waaye qurayshaa lagu sheegaa man ahan qabiil uusan ahayn dee waxa weeye waa wala dusine xataa hadday dadkaas qabiilkaasu zinada hadday ku dhaleen xataa nisbadiisu ma gelayso maxaa yeele zinadu qofka lagu dhalay wax intisaaba ma laha wax meel u dhisba sheegta maha qofka la yidhaahdo markaasi nasab dhimanka waxa la yidhaahdo waa qofka sidaasoo kala oon abtirsiimada aan lahayn qofku waxa weeye abtirsiimo hadduu leeyahay waxa weeye nasab weeye markaas zanmada asalka waxaa la yidhaahda shayun yakuunu lilmacis fii udunihaa waa yaqaaniin soomaalidu xoola waa dhaqdaane waxa weeye kolonta dhegta ugaga taala maaragtay ama dhegta hooseeda ugaga taala ee ariga ari cadka ee riyaha kalqurdi marka hadda waxaa lagu idlaaqay mid la haleeshiiyey qoom oo laysa minhu ouna ka mid ahayn macnaha waxaa loo isugu shabahayaa waxay tahay waa zanmo kale hadda waxa weeye ridaan kolonta ku taala kolontaasu hadda rida waxay u ziyaadaysa ma laha oo qaalina qaalina u keen haddii suuq la geeyo markaasi sidan kolonay leedahay midda kolon la taaleeya ka lacag badnaata ma hilib ahaana wax looga cunaayo la leeyahay kolontaana waxay ziyaadahay keenaysaa marka waxa weeye wax uu neefkan ka raarca laakiin aan ka mid ahaynoon manaaficda neefkan anan ka mid ahayn weeye ninkaas marka waxa weeye dadkaasaa lagu sheegaya marka dadkii lagu sheegaana ka mid maahan marka waxa weeye kolon weeye markaas meel ka raacda laakiin zaniim zanmada waa tashbiihaas laakiin wala tusinaa laga wadaa aabihiis waxau ninkan isku sheegaa la yidhi ninkan hadda oo maaragtay muqiiraha la yidhaahdo waxau sheegaa la yidhi isku leexiyey waa ogaay ninkase waxau dhalay waa ogyahay sida qaalibka ah 18 sano markuu gaaray ayuu dhahay wiilkaygi waa iska dhah asaa waliid bun muqiiraha la iska dhahay 18 jir isagoo ah cabdullaahi ibnu cabaas xabru caalimum waxau dhahay ma ogina u dhahay anagu ilaahay subxaanahu watacaala axad inuu ku sifeeyey ninkan wuxuu ku sifeeyo ceeba axad intaasoo ceeba ilaahay haleeshiyey ma naqaana u dhahay ceeb ilaahay wuxuu haleeshiyey aan faaruqaynin weligiis aan faaruqayn maxaa yeela waa qur-aan la akhraayo moogta qur-aan la akhraayo waa markaas mar walba waa ceeb daba joogta foolxumadii u daba martay iyo xoolihii iyo wiilashiisi tirada badnaa iyo nuqsaanti ku timid iyo balaayadii iyo foolxumadii oo ku dhintane insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu mudathir aan ugu tegi doonaa mar dhowaan insha allah ugu tegi doonaa waxaas waa kharaabeen calaa shaan shay ilaahay subxaanahu watacaala loogaga fogaanayo maal lagu tabcaayo wax in lagu dhibo oo macaasi lagu tabcaayo sii joogi maayo qofkaasna cumrina usii dheeraa maayo haddii muddo la balaalujiyana oo markaas muddo uu bulaalo waxa weeye markaasi waa tegaya bacda daalika intaas lasoo sheego u dhahay alla subxaanahu watacaala zaniimin walaa tusina ah saas u dhahay alla subxaanahu watacaala hana u adeecina u ilaahay ankaana liajli ankaana uu ahaado daraaddeeda daa maalin maal mid u saaxiiba iyo wa baniina wiilala u dhahay ilaahay xaggaasay la socotaa oo hadda waxa weeye dadka ninkaas dadku waxay ku daba joogeen maalka iyo owlaadda iyo wax uu leeyahay
sida hadda dadka bani aadanka sida uu u badan yahay wax ma garatada ah qofka waxa uu haysto adduunyada ay fiirayaan laakiin ma fiirinayaan qofkaanu sidee yahay ilaahay agtiisa uu ka yahay ma fiirayaan waxay cunaanay doonayaan bis waa xayawaan uun markaasaa halkaasaa waxaa la weeye meel walba laga maraya weliba iyadoon waxbana laga helaynin ilaan bakhiil weeye ayaa haddana uun la iska shinsaah oo la daba ordaaya waxna kama helaan sideedaba an kaana liajli an kaana uu ahaada daraaddeeda hou adeecinow ilaahay dasadda rasuulkeen uma adeecayo laakiin dabeecada basharka ayaa u badan sidaas daa maalin maal mid u saaxiiba iyo wabaniina wiilal maal iyo markaasi wiilal iyo waxaas uu leeyahay oo dadku hadda ay ku daba socdaan taasa ku adeecinow dha ilaahay subxaanahu watacaala maalkiisa iyo intuu ahaa iyo owlaadiisa iyo kullina macnaha insha allahu tacaala hadda halkaa suuraddaas ku tagno ayaan sheegi doonaa maxaa yeele maalka iyo wiilashu waxay ka mid yihiin horta sidooda nicmada ilaahay ka mid yihiin waxaa markaasi habooneeday in markaasi shukri la qaabiliyo oo hadda maalka iyo owlaadda iyo maalku waa fiican yihiin waa nicmo ilaahay horta iyagu markaasi ma ceebaysna laakiin qofku sidoo ugu dhaqmaayo ayaa ceebtu ka imaanaysaa maxaa yeele maalka waxaa la rabaa nicmada ilaahu kamid ilaahay lagu shukri allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu watacaala idaa waqtigii tudlaa lagu akhriya caliya korkiisa shaydaanka kan aayaatuna aayaadkayna lagu akhriya qur-aanka qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina hiya aayaadkan oo maxamed akhraayo asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodi waaye maantoolla waaye uu leeyahay idaa waqtigii tudlaa lagu akhriya caliya korkiisa ud ilaahay aayaatuna aayaadkayna qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina dadkii hore beenyaalkoodi waaye dadkii waxyaabihii ay ku shee usduuraadkii oo lagu sheekaysa jiray waxyaabihii dadku ku maantoolaysa jiro waxaasaa dhacay iyo waxaasa dhihi jiray sidaasuu dhahaya oo aayaadkii ilaahayna subxaanahu watacaala aayaadkii alla saas ugaga soo horjeedaa ilaan khabiis weeye meel xunna waa kasoo jeediyaa ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala sanasimuhu waxaan ka calaamay doonaa calaal khurduumi sanqaroorka ayaan ka calaamay doonaa alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala sanasimuhu waxaan ka calaamay doonaa hawdh ilaahay calaal khurduumi owdh ilaahay sanqaroorkaan ka calaamay doonaa oo waxa weeye sanajcalu calaa anfihi calaamatan yuciiru biha macaasha waxaa usoo socdaa ilaahay ka waramaya subxaanahu watacaala oo alla wuxuu dhahay sankiisa ayaan waxaan yeeli doonaa calaamo oo markaasi waxa weeye ee ku taala oo lagu ceebeeya intuu noolyahay arrintaas goormay dhacda markaa waxaa la yidhi sankiisa ayaa waxa weeye seef lagu dhuftay maalintii dagaalkii Bedir ayaa sanka seef looga dhuftay markaasuu sanka uu ka dalooli jiray markaasuu markuu hadlaayo oo waxa weeye sanka ayaa warkiisu kasoo baxa markaasuu wax markaasi sanqoolaha u noqday marka maalintii Bedir ayaa markaasi arrintaas ku dhacday asartaas marka waxa weeye jaraaxadaas sankiisay ku aali jirtay ilaa cumrigiisa uu ka dhamaado falxumaa markaasaa usoo hoyata haddana ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waa cadaab oo markaasi tadriijiya oo shay-an fa shay-an loogu ridaayo daalimkaas loogu ridaayo ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala sanasimuhu waanu ka calaamay doonaa calal hadda khurduumka khurduumka waxaa loogu idlaa khurduumka sidiisaba waxaa la dhahaa la yidhi dugaagta sankeeda khurduum la yidhaah weliba sida badan waxaa loo isticmaalaa anfulfiil maroodiga iyo doofaarka way susan eg yihiin maroodiga iyo markaasi doofaarka ayaa sankooda waxa khurduumka la dhahaa marka haddana waxa weeye waa ceebayn lasii ceebaynaayo ayaa markaasaa laga wadaa in markaasi saas loo tilmaamo sankiisa xumay saas loo tilmaamo sanasimuhu ayuu dhay ilaahay subxaanahu watacaala waanu ka calaamay doonaa calaal khurduumi ud ilaahay sankaas khurduumka ayaan ka calaamay doonaa marka hadda waliid bnu muqiira aabihiis waqtigaas 18 sano a soo jira ayuu markaas uu ka wiil yeeshay ilaa hadda waxa weeye owlaad kale ma haysto uu nabakaasi naftiisa u nisbeeyey maxaa yeelay markaas ka hor aabba looma aqooni jirin maxaa yeelay asaga laftirkiisu waa inkiri jiray
sababtoo ah ninkan wuxuu ahay nin lagu yaqaano ceninimadaas lagu yaqaano. Naagtuna waxay kula jirta waxay ahaaday haddee maalkaas iyo waxaas ayay ka dhex bixi weysayo dumarku waxa weeye wax uun maal jecel weeye. Waxa kaloy samaysaba haddee waxa weeye maalkaasna way ku dhex jirtaa haddee xaggi shahwadeedana zina iyo waxay ka leexaysa ma jirto. Intaasay rabta inay markaasi ay waxa weeye ay samaysato maalkii markaasi waxa ay u qabtay xariiska ay ku tahay iyo say maalka u jeceshaane waa taas markaasi zinada gashay. Maxaa yeele maal jacaylku xubul maal sideedaba xubudunya qofka meel xumay geliyaan. Maal jacaylka iyo waxyaabahaas qofku hadduu aada iyo aada maalka xariis ugu yahay maalkaas waxa weeye meel ka soo xun ayuu ka ridi karaa, sharaftiisa iyo cirligiisa ayuu baabi'i karaa, wax kasta ayuu geli karaa, inuu zina u galo, inuu waxa weeye maaragtay hadday naagta zina u gasho oo jirkeeda iibsato, iyo haddii uu nin yahay inuu dad u dilo oo markaasi amba xaaraan uu ka kasbo oo meel kasta uusan ka soo laabanin ayay keeni karaysaa. Marka dadka adduunyada xariisiinta ku ah khatar ayay ku sugan yihiin. Naagtaasu marka waxay ahdeen naag oo sidaas aho, haddee waxaana markaasi hadalladii hadda aanu soo maraynay ayaa laga ogaanayaa ayagada laftirkeeda wax khayra inaysan lahaynin, wixii ay waxaas ku keentana wax faa'iida inaysan lahayn. Oo markaasi haddee ninka markaasi qof hadda waalidkiis hooyadiis dhahaya maaragtaya failam tusadiqiini alkhabara darabtu cunuqaka, haddaadan run ii sheegin qoortaan kaa goyha, waana ka goy lahay iyaduna waa ogtahayo haddee dad khayr markaasi iskula nool ma ahan oo haddee waxay iskula nool yihiin foolxumadaasay iskula nool yihiin. Korkaasay waxa weeye warbixintaasay siisay asaguna hadda waxa weeye maalka odaygii waa dhintay. Markii odaygii dhintay Mughiirahay xoolihii markaasi sidaas uu kula wareego maalkan oo wax kasta ku dhibaayo rasuulka uu ku dhibaayo oo cid kasta markaasi waxa weeye islaamka uu ku lugoyahay waa soo mar dhameela dhowra haddana ku tegi doonaa maalkaas waxa uu ahay maalkaas saasa oo asaguna foolxumadaas ku yimid u ahay. Maal kasta oo xumaan ku yimaada sideedaba waxa weeye in wax lagu dhibo, in wax lagu maaratay mashaakil lagu abuuro, in balaayo lagu abuuro. Waa arkaysaa dadka bacdigooda maalkooda wuxuu u taagan yahay maalintii mashaakil uu jiro, oo mashaakilkaas ayuu maaratay ahaa waxaa u sahlan tahay inuu wax ku bixiyo. Waxa khayrkaane misqaala daratin ma bixi karo. Dugsi qur-aan ahoo maaratay macalin miskiina meeshaan ardada waxa ugu dhiga haddii la yiraa wax keen waxba uu dhiibi kara ma jirto. Masjidkan wax ku darsan haddii la waxba ku darsan maayo. Laakiin markii balaayo la sheego oo meel la isdilayo la isdhacayo hadduu waxyaabo noocaasa intaasoo xoolaha u bixinaya waa waxa weeye markaasi shay khabiis ahoo meel xun kasoo jeeda weeye. Marka taas waxa weeye waa ummadda Ilaahay cid walba waxaas waa isaga jiraan. Haddana waxa weeye intaasoo shara ayuu iska leeyahay. Waxaa la rabaa marka in la dadaalo oo nikaaxa lagu dadaalo oo sharafta iyo cirdiga iyo nisbada dadka lagu dadaalo si maarataya mujtamac saliima u noqdo oo diinta jecel oo baahriya dadku abraar ay u noqdaan, waalidkooda ay baahri u noqdaan, diinta ay jeclaadaan. Sababtoo waladusina diin ma jecla, sababtoo waxayna u jeclayn diinta kuma dhalan. Mar haddii nikaaxuma ay dhacdo ama nikaax duran ama maarataya waxyaaba badan oo hadda mujtamacyada kusoo kordhaya oo xaggii nikaaxi ay ka jirto foolxuma ay ka jirto iyo nikaax darro iyo uun maaragtay wax lagu dhalaayo taas iyada laftirkeeda waxa weeye dhibaato waaweynaa kasoo socota. Qofkii hadda waxaas wax ku sameeyane wax uu ku dheefaya ma jirto, adduunkana waa fasaadinaya asaguna ku fasaadaya. Marka arrimahaas sidoo kale in la iska fiirshaa loo baahan yahay, taariikhda dib loo raaco qur-aanka Ilaahay oo cilmul awaliin wal aakhiriin waxa kusoo arooraayo iyo qisasta iyo in la daraaseeyo ayaa loo baahan yahay oo dadku ay wax bartaan waa loo baahan yahay. Marka taas marka haddee waxa weeye halkan waxaa nooga bilaaba doona inaa balownaahum kamaa balownaa asxaabuljannati, qiso aada iyo aada maaragtay u cajiiba ayaa maaragtay meesha nooga bilaaba doonta asxaabuljanna raggi ahay oo beer Yaman ku taalay ahaa jirtay oo la dhihi jira Sarwaan oo Sanco maaragtay kasoko ku taala meel oo laba afari foof u jirta. Marka beertaas iyo dadkeedii iyo maaragtay arintaasne arrin iyaduna aad iyo aad wax badan annagana saamay karta weeye. Marka iyadana wax badan oon ka faa'iideysan doonaa hase yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa casharkeena dambo
هذا عشر كين انت سوك اجي هاي. والله سبحانه وتعالى اعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.